dibadbaxayaal ayaa weerar ku qaaday booliska kadib markii kumanaan qof ay isu soo baxeen magaalada Bristol taasi oo ay booliska horey uga digeen in laga soo qayb galo. qaar ka mid ah askarta ayaa waxa soo gaartay waxyeelo kadib markii weerarkaasi lagu qaaday, halka sidoo kale dad careysan ay gubeen gawaari ay booliska leeyihiin bartamaha magaalada Bristol. dibadbaxayaasha ayaa isu soo baxay iyaga oo iska dhagatirayay talooyinkii ahaa in aysan magaalada mudaharaad ka sameynin. waxay dibadbaxayaasha ka soo horjeedaan hindisa sharciyeedka booliska iyo dambiyada. dadka dibadbaxa dhigayay ayaa ku soo xoomay saldhig boolis halkaasi oo dhagaxaan ay ku tuureen isla markaana ay darbiyada qoraallo ku xardhayeen. xogayaha arrimaha gudaha ee Britain, Priti Patel, ayaa dhacdadan ku tilmaantay mid aan la aqbali karin. rabshado iyo kala dambeyn la'aan ay sameeyeen dad yar ma aha mid loo dulqaadan doono, ayay tiri. booliska waxay naftooda halis u geliyeen si ay noo difaacaan, ayay intaa ku sii dartay. laba ka mid ah gawaarida booliska ayaa dab la qabadsiiyay, halka sidoo kale burbur loo geystay saldhig boolis oo ku yaala magaalada Bristol. bayaan ay booliska soo saareen ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in mid ka mid ah askarta uu gacanta ka jabay, halka midka kale uu feeryarta ka jabay. dibadbaxayaasha ayaa ku doodaya in sharciga cusub ee booliska iyo dambiyada uu awood dheeraad ah siinayo booliska, taasi oo ay ku xadidi karaan mudaharaadyada. bilowgii dibadbaxyada ayaa ahaa kuwo si nabad ah ku socday, balse waxay markii dambe isu bedeleen rabshado. waxaa wadooyinka daadsanaa dhalooyin, halka qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ay fuuleen baalayaasha korontada.